hadlisisay sababta maansal waxay ku dhalatay aan baaba maxay dee alaabgubad ama kelinta sugaantu labada kuafaree tobanki maansalii farabadan baanan tiriyay saruntaa markaa maanta waxaan idii akhrido maansa dirajalaya soo aanay dheerayn haddana waa idinla wadaagi waxay leedahay nina darajo kugu dhaaf nina duuye kugu dhaaf nina dowlad kugu dhaaf nina daacadnimo iyo dadaaldheeri kugu dhaaf nina gaari dumar iyo xilo dabacsan kugu dhaaf nina dabici wanaag iyo deganaasho kugu dhaaf nina diinta iyo biyo digrig iyo salaad iyo baryo daayim kugu dhaaf nina dooda hadalkiiyo duurfalka iyo sabeebta iyo duxda hadalka kugu dhaaf nina daryeelka qoyska iyo ugadaadahayntiiyo danta reerka kugu dhaaf nina duwinta reerka iyo dalqad iyo furweynkiiyo dibindaabiyo kugu dhaaf nina daacadnimadii nina maxayle daacufnimadiiyo tusiska iyo khiyaamiyo daalinimada kugu dhaaf nina diradiraaliyo dadka kale dilkoodiiyo dacaraynta kugu dhaaf nina deeqda guudiyo dayar kaalmadeeda iyo deeqsinimada kugu dhaaf nina daawashada guud labiska iyo dareyska iyo dulqurxoonida qurxooni kugu dhaaf nina jaarka dariska iyo damqashada dhibkoodiiyo daryeelkooda kugu dhaaf nina duubka sharaftiyo darajada adduunyada intuu aada dayday dabcooda kugu dhaaf.